halkani huwa Washington laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA oo si toos ah uga dhageysanaysan moojadaha gaagaaban ee geeska Afrika qaarkood iyo caalamka oo dhan oo nagala socotaan bogga internetka ee voasomali.com. subax wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal waa subaxnimo 3 bisha Noofambarna waa 13 sanadka 2018ka idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa halkan si wada jiray idin kala socotiin doona Sahre Cabdi Axmed iyo anigu ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwa qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeena saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya oo lagu soo bandhigay qorsho ay ugu magac dareen dadka deegaanka ka hortagista ururada argagixisada. Waan ogtihiin dalkan argagixisada dhaho, khaas ahaan Al-Shabaab, dhibaatadeeda todobada sare la soo dhaafay waa mid aan ka wada warhayno oo markay ugu darnay 148 cunug meesha lagu jiro. halka dadweynaha daanaanay mar badan waxaan wuxuu yahay wuxuu ku maaday wuxuu ku dhacay waxaana lagu maaday annakanaan kamaan wadayn. waxaa kaloo aad maqli doontaan warbixin ku saabsan weerarada ka dhaca qaar ka mid a wadamada reer galbeedka iyo weliba sida looga falceliyo. waxaan nala lahaa ka carara meesha baxsada dad hubaysan baa ku jira jaamacadda, saxaafadii caalamka oo dhan baa isugu timid, CNN, Fox News kulligood waxaa laga soo wacayay ilaa Soomaaliyo lalahaa wadamada fasad meesha la argagixisaa ka dhacday. waxaasoo dhan wiil yaroo minjisitu ah ma ahayn wax weyn oo maaragta waxaasoo attention u baahan. waxaan kaloo idiin haynaa diyaaradda Kenya Airways oo lagu wado in dhowaan ay duulimaadyo ka bilowdo Muqdisho iyo Nairobi. qodobadaas iyo weliba shir ay magaalada Jabuuti ku lahaayeen guddoomiyaasha qaar ka mid a caasimadaha wadamada Islaamka oo lasoo gebagabeeyey ayaad maqli doontaan hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. qaybo badan oo ka mid ah galbeedka gobolka California ee waddanka Mareykanka ayaa weli gubanaya, gaar ahaana dhulka kaymaha, waxaana laga digayaa inay dabkaasi sii huriyaan dabaylo qalalan oo halkaasi ka socda islamarkaana babinaya. kuwanaan ka mid ah howlwadeenada debdebiska ayaa isku dayayay inay xakameeyaan dabkaasi ka holcaya waqooyiga caasimada gobolkaasi, iyagoo oo bilaabay toddobaadkii hore islamarkaana ay sheegay inay ku dhinteen dabkaasi goobta iyada ah ka holcaya 29 qof. sidoo kalena waxay mas-uuliyiintu intaasi ku dareen in 282 qof ilaa hadda la la'yahay islamarkaana aan la garanayn meel ay ku sugan yihiin. saraakiisha dabka ayaa sidoo kale sheegay inay xakameeyeen dabka ilaa 525 haatan, sidoo kalena uu dabkaasi burburiyey dhismayaal gaaraya 6600, waxaana uu noqonayaa dabkii ugu khasaaraha badnaa ee taariikhda gobolkaasi soo mara. dalka Ruushka ayaa isniintii shalay ahayd waxa uu shaaca ka qaaday in Taaliban ay la yeelatay 10 kulan oo qarsoodi ah Mareykanka marka laga soo tago kuwa sida rasmiga ah ay si wada xaajood ah labada dhinac isugu yimaadeen dhowrkii sano ugu dambeysay. waxaa keliya la sheegay in 2 kulan oo daahfuran lasoo wariyey oo saraakiil Mareykan ah ay la qaateen xubno ka socda kooxdan Islaamiyiinta bishii Julaayo ee sanadkan magaalada qadar ee dalka Dooxa waa magaalada Dooxa ee dalka Qadar, laakiinse waxaa jiray dhowr kulan oo kaleeto oo kii ugu dambeeyay la sheegay inuu dhacay bishii lasoo dhaafay. wakiilka afayeenka isagu dowladda dalkaasi Ruushka u ah u qaybsanaha arrimaha waddanka Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in kulamadaasi ay ahaayeen kuwa aan warbaahinta loosoo bandhigin. waxaana loo sheegay in Taaliban ay la qaatay 10 kulan oo sir ah Mareykanka, ayuu yiri ergeyga u qaabilsan madaxweynaha Ruushka Zamir Kovloko arrimaha dalkaasi Afghanistan. maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa dardargeliyey dadaalada ay ku doonayaan sida ay sheegeen inay ku soo afjaraan dagaalka dalka Afghanistan. subax waana wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel kastaa joogtaanba halka warkaasi idinka soo gaaraya waa idaacadda Subaxnimo oo idinka imanaysa Washington. qaar ka mid ah dunida reer galbeedka wadamada ku yaala waxaa xilliyada qaar ka dhaca weeraro ay geystaan dad muslimiin ah iyo weliba kuwa aan ahayn muslimiin.
waxaana jirtay in dhowr falal oo kala duwan oo qaarkood ay toogasho wadareed ahaayeen la sheegay in qofkaasi geystay maskaxda looga jiray halka kuwa badan oo ka midana dadkii geystay asal ahaan ay muslimiin ahaayeen iyadoo qaarkoodna la sheegay inay ahaayeen falal argagixiso falkii ugu dambeeyeyna waxa uu ka dhacay waddanka Australia kaasoo u geystay qof asalkiisu Soomaali yahay iyadoo taasi ay abuurtay murun xoogan kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu sheegay in falkaasi waa mid argagixiso ku lug leh hadaba wariyahayaga Sahre Cabdi Axmed oo haatan studio ay ugu helisay ayaa arrimahaasi warbixintan ku yeegaysa cabsida laga qabo argagixisada ayaa abuurtay islaam naciib ku sifoobay inaysan wax garowshiyo ah ay si helin dadka ka soo jeeda bulshooyinka muslimka marka ay dhacaan falal ay ku lug leeyihiin oo weerara ah dalka Britain waxa uu ka mid yahay meelaha muslimiinta ugu badan ee ku nool yihiin qaarada Yurub haddana waxa uu ku jiraa meelaha sida weyn isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa muslimiinta iyo weerarada ay geysan karaan Cabdullaahi Cabdi Maxamed waa aqoonyahan deganaa muddo aad u dheer dalka Britain dadka muslimiinta ah markay qof ka mid yihiin dambi kale markiiba waxa lagu la soo ordaa si maaragtay wadareed inuu dambiga u galeen taasoo runtii marka la eego sharciga een wadamada Yurub iyo sharciga adduunka u yaalaba labadaba nooc ka ah oo qofka kaliya dambiga galay kaliya uu yahay maaragta eedaysane oo waliba isagana uu u baahan yahay in la baaro oo uu maro qaab lagu baarayo qofkaasi waxaanu galay inuu la gelin marka waxaa muuqatay islaamofobia ama islaam nacayb inuu si aada uga jiro una xoogaystay laga soo bilaabo September 11 arrimahaas oo dhanna waxaa sabab u handhi karaa nacaybka islaamka ee islaamofobiyada iyo gaar ahaan idaacadaha iyo telefishinada oo ay gacanta u galeen maaragtay siyaasiyiinta garabka midig ee gaar ahaan cunsuriyiinta ah cabdadka ajaanibta ah waddankan Maraykanka waxaa ka dhaco falal toogasho wadareed ah waxaa kuwooda ugu badan ay ka dhacaan iskuullada iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan waxaa falkaasi wadareed marka uu dhaco oo dad badan ay ku waxyeeloobaan lagu sheegaa inta badan in qofka ka dambeeya haddii uusan asal ahaan ka soo jeedin waddan muslim ah in maskaxda looga jiro islamarkaasina uu u baahan yahay dawooyin iyo la talin joogto ah sida dhacday dhowr jeer oo hore professor Jibriil oo Maxamed waxa uu bare ka yahay jaamacadda Ohio State University toogashooyin wadareed ah oo iskuulo iyo meelo macabadiyo wax lagu cibaadeysto iyo xarumo kale dad fara badan ay ku laayaan dadka cadaanka ah bal ahaan Maraykanku wuxuu arkaa arrimahaas oo cadaanku ay nacaybka dartiis u geystaan in ay yihiin isr nacaybkii cadaanku lahaan jiray oo soo yaraanayaba oo intan ka daranbu si ahaan jiray marka aada uga qunbooniyaan waxay sheegaan mar walba in dadkaasi ay maskaxda ka jiran yihiin runtii arrinta isr nacaybka ah ama cadaanka dhibaatooyinkay geystaan ayaa in badan ka fara badan waxa muslimi oo mado kaleba ay ka geystaan dalka Maraykanka sidaasoo tahay toddobaadkii tegey ayaa ugu horreysay wasaaradda cadaaladda Maraykanka inay soo saarto sharci ku saabsan arrintaas iyo website gaar u ah nacaybkaas ama white supremacy waxa la dhacaanka isla weynida qaba dhibaatooyinka geystaan iyo meesha loo tirin lahaa halkii ugu dambeeyay ee argagixiso lagu sheegay waxa uu ka dhacay toddobaadkan Australia markaasoo nin Soomaaliya la sheegay inuu ka soo jeedal asal ahaan 74 sano jir oday ah uu dilay isla markaasina uu dhaawac tooriyeen u geystay 3 qof oo kaleeto kadib markii falkaasi uu dhacay waxa ay sheegay ninkaasi ehelkiisa inuu ahaa nin madaxa looga jiray hase yeeshee hay'adaha dambi baarista oo aan weli soo gabagabeynin baaritaanadooda ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu ku sheegay falkaas mid argagixiso ay ku lug leedahay inuu ahaa sidoo ii sheegay Cabdullaahi Maxamed Cumar oo loo yaqaan garfiiq ahna suxufi degan dalkaasi Australia ra'iisul wasaaraha Australia oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in falkii ka dhacay maalinimadii jimcada ahayd magaalada Melbourne ee dalka Australia uu ahaa fal argagixiso una ka dambeeyay nin xag jir ah sida uu sheegay runtii hadalka ra'iis wasaaraha oo ay ka muuqatay caro ayaa waxaa sidoo kale aad u cambaareeyay imaamiyada Australia waxa ay sheegeen in ra'iis wasaaraha uusan ka fiirsan hadalkiisii shalay isla markaasina dadka muslimiinta ay yihiin dad aad nabad u jecel sidoo kale waxa ay sidoo kale soo qaateen weerar sidaan oo kale ka dhacay temper sanadkii hore oo uu geystay nin aan islaamig ahayn iyagoo sidoo kale isbarbar dhigay labadii dhacdo sheegana in ra'iis wasaaraha uu aad u weeraray dadka islaamka ah professor Jibriil oo Maxamed waxa uu bare ka yahay jaamacadda Ohio State University
halkaas oo sanadkii 2016 bishii November uu ka dhacay fal toogasho ah markii baabuur uu dardarsiyay wiil Soomaali ah sida la sheegay arday kale oo iskoolka la dhiganeysay waxa qudhiisa falkaasi loola macaamilay si hab argagixiso ah arintaas tilmaantay ee ah ardaygii jaamacadda oo high speed oo muddo sanadii barka hore ee ku kacay fal wuxuu yahay aan ilaa hadda xaqiijinin waxay keentay in aad loo bumbuuniyo runtii ardaygaas waxaa la dilay muddo 7 daqiiqo gudahooda markii uu mindida qaatay mindibu qaatay dhowr qof buu dhaawacay isagina waa la dilay laakiin macallimiinta iyo jaamacadda ka shaqeynaysay iyo ardaydii laga bilaabo 9kii aroornimo oo xilligii la dilay ahaa ilaa iyo 4kii galabnimo waxaana la lahaa ka carar meesha baxsada dad hubaysan baa ku jira jaamacadda saxaafadii caalamka oo dhan baa isugu timid CNN Fox News kulligood waxaa laga soo wacayay ilaa Soomaaliya oo la lahaa warbanaba kutaad meesha la argagixisaa ka dhacday waxaa soo dhana wiil yaro mindisitu ahaa ma ahayn wax weyn oo maaragta waxaa soo attention uba isku soo wada duuba cabsida laga qabo muslimiinta iyo islaam naceebka loogu magac daray islamophobia ayaa waxa uu ahaa mid soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2010 bishii September markaas oo ay dhaceen falalkii argagixiso oo lagu dumiyey daarihii mataanaha ahaa ee ku yaalay magaalada New York ee loo yaqaanay Twin Towers. Wahgaag dhegeystayaal, warbixintaasina waxayna la socodsiinaysay Sahar Cabdiaxmed halkaad kala socotana waa idaacadda Subaxnimo ee VOA. Wahgaag weli Washington ayaad naga dhegeysanaysaan. Waatahay bal dhinaca kalena haddaa eegno hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa iska kaashanaya ururinta waxyaabaha aan ku celiyo halkaasi hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya oo kaashanaya ururada bulshada iyo waxgaradka gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa soo bandhigay qorshe ay ugu magacdareen ka hortagista ururada argagixisada qorshahan oo gaarisa lagu soo bandhigay ayaa waxa warbixinta nooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Shire qorshaha dawladda iyo hay'adaha maxalliga amniga ka shaqeeyay ka wada shaqeynayeen ayaa dadweynaha u soo bandhigay waxayna sheegeen inuu noqonayo qorsho la yidhoorka sanad soo xiga kooxda Al-Shabaab oo gudaha gobolkani waqooyiga bari dalka Kenya qulqulatooyin xiga ka geysanaya qaab walba loogu hortagi lahaa uu ku qoran yahay gobanarka Garissa County mudane Cali Bunu qoron oo xariga ka jiray arrinkaasi ka hadlay waan ogtihiin halkan argagixisada la dhaho khaas ahaan Al-Shabaab dhibaatadeeda 7 sano ee soo dhaafay waa mid aan ka wada warayno oo markay ugu darnay 148 culug meesha lagu dilay annaka dadweynaha daanahay mar badan waxaan wuxuu yahay wuxuu ku imaaday wuxuu ku dhacay waxaan lagu maagay annaka maan kamaan wareynin Al-Shabaab waa dad Soomaali annaka kale inkastoo dad badan oo meel kale ka keenay qorteen xukuumadeeda fikradeeda waa dad Soomaali dadna waxbuu ku dagaalaa waxay nagu soo maageen oo annaka ay noogu imaadeen oo ay noo dhibaayeen ma garanayno waa mid in la weydiiyey meesha inay joogaan waa laga yaabaa meelay joogay mari qorona ayaa waxa uu sheegay isagoo iskaashi la sameynaya dowladda dhexe hay-adaha maxalliga ee ka shaqeeya dhanka amniga ay iska kaashan doonaan malaayiin lacagna ay ku bixin doonaan hanaan walbo kooxda Al-Shabaab loogu hortagi lahaa balse walaac fara badan ayaa waxa uu ka muujiyey hanaanka ciidamada ammaanka ee gobolkani oga shaqeeyaan iyagoo uu sheegay in dadka gobolkani ku dhaqan ciriiri fara badan iyo cabsi fara badan ay geliyeen xilliyada howlgalka ka wadaan qaybo ka tirsan gobolkani aan goosana kaase dhibkeenu ugu weyn wuxuu noqon doonaa dadkan dowladda u shaqeeyo ee baristii militariga oo aan rabno shaqadooda inaan qabanno saan oga shaqeynayn annaka ayagaaban ka nabadgelinay waxay u eegtay markii ay gaaris imaanayaan ama ay noogi tarimanayaan in lagu soo dardaarmay gacad kacad dad dila dad guba dad xira hada daraad waa ogeydeen gaari baa la su-aal yaa la rasaasay kabar baa ku noqotay GSU-da meel joogta intay dadkii dooni lahayd dadkii bay isku keentay wixii wiil lahay oo dhan bay qaraacday oo nin aad qaraacday maxay faa'iido ku keeni intaan weydiin lahayn waa nimankay intay mareen intay joogaan maxaad igu kordhin kartaa ilaa middaan lagu eeyni waxa weeye annaka dhibaatooyinkan maanta joogaan kuwa aan ku noolaan karna maaha kuwa aan ruuxa ugu hilanaynana maaha oo kuwaan u hilanayna ee aan maanta shaqadooda aan qabanayna waa kuwan ayakalena bilaayeen oona tumayeen oo dhibkooda kaakar uu ka weyn laakiin waxa weeye annaka oo dadteenna ka shaqaynayna maciishadan maanta aan ku noolnahay dhibaatooyinkan jiraan tul usii noolaan kara maaha
هيدها محل جا أمني كشقين يا دمان تدقلين كقوة الدوجي إن لسقولها على قعدون كدنا كوحدة على الشباب سدى سن وح شاع كقعد قدوميها جد جن بتقليل الدقمة للداب مدن عثمان إبراهيم عثمان فرور الشباب وقت جاي ورد ما يحط الدنيا المالو والبيسبدل باجرة إسبدل كجيس كأفريقيا ما أنت كجرو وحن آمن سنة هاي الشباب مال مير او حسابا باو صحره محا او سببه الشباب وحي كفا إلي سي بيسك أفريكا الدولة لها الجوغان هشيس معهين الليترية إتوبية هشيس معهين صبالية إتوبية والقود هشيس من نقرين صولة السودان يا السودان علبا كجري محان لها جبوتي يا الليترية علبا كجري الشباب انت يرى صحر طي مدول بالدولة دو كله يهي انو يسوديوه degmita al shabaab baasi governorka garisda county mudane ali bun uu qoronayaa sheegay in adeegyada kala duwan ee bulshada loo fidin lahaa culayska ugu faraha badnaa haatan uu ka hayso dawladdiisa dhaqdhaqaaqa amni darada ee ka jirta qayb ka tirsan degmooyinka garisda county oo dhaco baa hadda iskuuleen way xireeyeen isbitaalada way xireeyeen wadooyinkeen lama mari karo tarad la gaaray toogteen dadkan bal aan weydino war maxaa naga rabtiin oo noo soo maqteen masar maxaa maagantiin oo aad أصلاً بدو دجاجين، لكن هلا كم حقوقان هذا النوع، أنا كم عيشت ده درس ده ما أنتعرفون أو كمان ولا أنكر، سكولي اللي بفرنو، طالع نوالي خري، بفر مرن، سمعي كر مرة، بروجكتي لو طالع كاري سده هذا كونسولتي ده دار فاسي إيجار ما أنتعرف ما بين مريض كرو، عيشت ده أنا كمان ولا أنكر، تقولي ده كينيا شقيه هيسي، وين تجار يتعال الشباب، لكن ثا أنا كم حنوم سوي زم عيشت ده إني أنا نوري بان نور يعني نولان كذا، أنا كم نقصي سا إن أنا كور ترنو. جبجبدي وحقل إنك سنت رسمي اللوجو ده دوجي. عبو البوكوح دار الشباب لوغو هرتقي لها إن النقطة ميد دولة دادحاي تاغيرتو دولة دادحان أي النقطة ميد قرب استاكتا الشعب كو دقن قبل كان وهاتن سيسكي لسوح القام يوهان تفا ربضا نقليني هنان والبوكوح دار الشباب لوغو هرتقي لها شباب كايا دعدوين سحيكا وحي كجيسانيين قبل كان يوقويقا بريد دالكا كيا qulqulatooyin ka saxiixigana waxay ahaayeen kuwa marna ay la beegsanayeen dadka rayidka marna ay la beegsanayeen hay'adaha maxalliga gobolkani ka shaqeeyo laamaha amaanka iyo waliba dadka gobolkani aan ka soo jeedin ee gudaha gobolkani ka shaqeeyo xamad faarax shire VOA garisa haatana jabuuti magaalada jabuuti waxa lagu soo gabagabeeyay shirka caasimada haye magaalooyinka dalalka islaamka shirkan oo ahaa kiisa 29aad ee caadiga ah ee golaha maamulka iyo iskaashiga magaalooyinka ee wadaagaan ayaa ahaa markii ugu horeysay ee lagu qabtay magaaladaasi jabuuti waxaana ka mid dadka lagu casuumay maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Aydi Soomteelko wiiyaha ayaga magaaladaasi Ramadaan Muuse ayaa la kulmay Cabdiraxmaan Maxamed Aydiir isla markaana ka wax ka weydiiyay kulankaas iyo waliba waxyaabaha ka kororsadeen shirkan oo socday laba cisho waxa gudoonka haysay wasaaradda arrimaha gudaha Djibouti iyadoo uu kaalin ku lahaa xafiiska duqa magaalada Djibouti ujeedada kulanka 29aad ee caadiga ayaa sidii ay u kala faa'iideysan lahaayeen xagga horumarka magaalooyinka wadamada Islaamku inkastoo shirkan aanay ka soo qayb gelin magaalooyin dhowra oo inta badan la bido inay astaan u yihiin horumarka magaalooyinka dalalka Islaamka sida Kuala Lumpur ama Dubai handana talaabadan waxay noqon kartaa bilow rajo lagu qabi karo maayarada lagu marti qaaday shirkan waxa ka mid ahaa duqa amba maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid oo lagu aamaney sidee ugu dadaalaan mashruucda lagu horumarinayo magaalada wuxuuna iga waramay marka hore hawlaha kulankan shirkan mashallah waxa uu caalamiya oo ah muxuu ahaa caasimadaha Islaamka waana markii 29aad la qabto laakiin anaga kiisa ahaan waa markii koowaad sharaf weyn oo tahay in Djibouti lagu qabto nimaadno anaguna kun ahaantii oo kaana inaanu codsano inaanu ka mid noqono hadda maadaamna lagu soo casuumay oo ay isugu yimaadeen maayaradii wadamada muslimiinta intoodii badnayd maayaro badan baa joogay waa fikradaha la isu wadaagsanayay ahaada ujeedada maxay tahay marka Cabdiraxmaan waxay tahay in waa ururka shirkiisii weeyaan deenna waxa isugu yimaanaya maayaradii in kolleyo xoog la isugu haysto xiriir halkaa ka dhaco maayarod isku xidhmaan saas weeye marka
wada shaqayn dhaxmareysa iyagii waa wada shaqayn dhaxmareysa de maayiradii wadamada islaamka oo dhan wadamada islaamka dabcan de marka la soo hadal qaado caasimada waaweyn oo islaam ay jiraa maxaad ka faa'iideysteen oo kala baxdeen oo la soo dhan kara hargeysa oo kula noqon kartaan waxaan saagnay maayira badan kii rabaad kii islaamabad oo pakistana kii turkiga maayira badan baan aad isu aragnay maanta xogti baa la kala qaadanayaa xiriir baa la sameyn doonaa saasaa loo wada shaqayn doonaa insha allah inaan ka faa'iideysano oon magaalooyinka qaar inaanu sii katuwiin samaysano baryahan waa tii xoog loo hadalhayeen hargeysa biyo la-aanta iyo dhibaatooyinka caynkaasi ka jira xitaa mashruucyaa lagu dhawaaqay biyo gelina arrimahaas waa ka maraya run ahaantii mashruucii laba mashruuc weeye midi waa tii biyaha lagu keenayay magaalada oo kasoo bilaabmasa ceelalkii la qodayey beebkii lasoo dhigayey iyo bakadihii ay biyuhu ku kaydsamayeen midna waa magaalada dhexdeeda mashruuca hore iyuda bixisay waa gabagabo iminkana waxaa bilaabmay mashruucii magaalada loogu qaybinayey oo ay bixiyeen kf w oo ka socotaa wadanka jarmalka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka dambe inay biyola-aanta ka bixi doonto caasimada hargeysa waxaa jiray laamiyadii dariiqyadii hargeysa dadku way ka cabanayeen gaar ahaan welibana gaadiidleyda iyagana maxaa horumar laga sameeyey run ahaantii waxa weeye dee magaaladu way dhismaysaa kor bay u socotaa sidaa la socotaba waxaanu keennay qalab ay tahay hargeysa markii koowaad ee wada asfala la dhigo deedna waxaanu samaynay wadooyinkii tartiib baa loo socdaa wadaba wadadii ka weyneed ayay ka muunsan tahay baahida bini aadamkuna ma dhammaato marka waxaa loo socdaa step by step sida loo soconaya sida wadooyinku u kala waaweyn yihiin waa laga yaabaa dadka cabanaya inay yihiin wada yahoo gooniya inay jeclaadaan in loo sameeyo laakiin anagu wadooyinkii waaweynaaye maynka ahaa inaanu dhisno de waad og tahay oo dowlada magaalooyinka waxaa caawiyo wadamo annagana xagga wadooyinka weli isku tashiga dowladda hoose iyo dowladda dhexo wax kala qabata mooyaane caawimo ay ku bixiyeen wadamo kale ay siiyeen iminka tusaale ahaan jibuuti aan joogno wadooyin badan waxaa dhisay jinaha dhisay addis ababa oo sidaas leeg muqdisho xaggaa naga xigtaa soomaaliya waxaa dhisay iyagana turkiga nairobi saas oo kale laysaana waxaan ku wadnaa waa isku tashi arkeysa inta badan caasimadaha wadamada afrikaanka waxaa lagu yaqaanaa magaalooyinkii oo dadku aada u degaan oo fida oo aan si cilmiyaysan u fidin oo magaalooyinku waxaad arkaysa iyagoo fidaya oo dabkoogii iyo biyahoogii aan wadan oo aanay barbar socon iyo dugsiyadii waxbarashada xarumihii caafimaadka ma laga yaabaa tan inay ku dhaliso dee wadamada afrikaanka caasimadahoogu inay u fidi karaan si cilmiyaysan run ahaantii dee kulley adduunyadu weynka waxay u socotaa inay si cilmiyaysan u fido dadkeenu khaasatan marka geeska afrika lasoo qaado reer guuraabay u badan yihiin deedna waxay degayaan magaalooyinka taas waxay keentaa waxyaaba khaldanlaysa imika dee magaalo kasta waxa weyn loo sii wado qorshihii biyihii laydhkii haatanna dee imika anagu iyo dadkii oo ka horfiday baanu ka daba gaarsiinaynaa biyihii iyo wadooyinkii insha allahu tacaala qorshahana dee in dib looga shaqayn doona noqon doontaa ramadaan muuse v o a jibuuti weli washington ayaad naga dhagaysanaysaan dhegaystayaal diyaaradda kenya airways ayaa lagu wadaa in ay dhowaantaan duulimaadyo toos ah ay ka bilowdo magaalooyinka muqdisho iyo sidoo kaleeto nairobi inta u dhexeysa bilowga duulimaadyada diyaaraddan ayaa waxay kusoo beegmaysaa maalmo kadib markii sidan oo kale diyaaradda ethiopian airlines ay dib u bilowda iyadana in ay tagto magaalada muqdisho yaasiin ciise wardheere wariyaha v o a da ee nairobi ayaa warbixintan nooga soo diray halkaasi toddobaadka soo socda ayaa diyaaradda kenya airways soddon sane kadib ay dib ugu laabanaysaa oo ay bilaabaysaa socdaalkii ay ku tegi lahayd soomaaliya oo ah dal hodana oo dalxiiska iyo ku wanaagsan arrimo badan oo dunidu aanay war badan ka haynin isla markaana muddooyinka dambe ay adag tahayba in dalxiis lagu tago marka la eega xaaladda ammaanka maxay soo kordhin kartaa diyaaradda kenya airways iyadoo toddobaadkii horena ethiopian airways ay duulimaadkii ugu horeyay halkaasi ku tagtay ayna dhici kartaba inay kordhiyaan xiriirka caalamiga ee duulimaadka caalamiga cabdiraxmaan maxamuud kayriye oo ka mida ganacsatada xafadda isli ama nairobi degan ayaa ka hadlaya baldareenkiisa ku aadan kenya airways aada iyo aad baa waxay ugu farxaya shacabka soomaaliyeed iyo shacabka qurbajoogta aad bay ugu farxayaan sababtu waxa weeye waa international airline waxay nagu xiraysaa adduunka intiisa kale oo aan dhibaato iyo wareer aan ku qabnay
fulay sida daraadeed anigu wax badan ma soo caala aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa una soo dhaweynayaa inay Soomaaliya ay wax weyn u tari doonto una qaban doonto aan ku farxi doono sababtoo falaydka aad Yurub ka soo raadid dirtu wax ku gudbinayaa Soomaaliya aad iyo aad baan ugu mahadinayaa dadka Soomaalida ee dibadaha ka yimaada kasoo waxaa jira xiriir wanaagsan oo Kenya iyo ka dhaxeeya Soomaaliya isla markaana Kenya ay ka mid tahay wadamada horumarka Afrika xagga duulimaadyada ugu wanaagsan ee dunida qaaradaheeda isaga gudba Cali Aadan Maxamed Cali Jaabir waa isna nin ka mid ah ganacsatada oo dareenkiisa ka hadlaya Kenya Airways iyo duulimaadka 15-ka bishan ay ku tagi doonto Muqdisho runtii arintaas waa arin farxad ah waa arin dhiirigelinaysa xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la yeelan doonto wadamada dariska ah waa arin macnaha qiimo badan iyo u yeelayso kobac fiican xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo isdhexmarka waa arin markii dhinaca kale laga fiiriyo muujinaysa horumarka ay gaartay dowladda Soomaaliya sida ay u xaqiijiyeen ammaanka iyo sistamka wada shaqaynta iyo duulimaadyada waa arrin runtii farxad ah shacabka Soomaaliyeedna wax badan bay u taraysaa diyaaradaha ay ka mid ka yihiin Turkish Airways ayaa bilaabay dhowrkii sare la soo dhaafay duulimaadyo caalamiya oo dadka Soomaaliyeed isku xiraya duulimaadka gudaha iyo dibadda iyadoo haatanna diyaaradda Kenya Airways ay ka shaqaynayso sidii ay ku geyn lahayd dad fara badan oo danaynaya arrimaha Soomaaliya khayraadka gaar ahaan nacdanta batroolka iyo waxyaabaha kale ee dalxiiska ku wanaagsan oo ay duurjoogtu ka mid tahay oo soddonkii sare ugu dambeeyey aan si weyn looga shaqaynin Yasiin Sawir Dheere VOA Nairobi waagaag dhegeystayaal yaasiin aad buu mahadsan yahay warbixintaasi Nairobi inooga soo diray haatanba sida codka muusiga maqalka dhegihiina ku soo dhacayaabo tilmaamayo waa codka fanaanka Salaad Maxamed Sharbi Salaad Darbi salaad maxamed sharbi salaad darbi iyo heestaasi meeday idaacaddeena subaxnimo ayay gabagabo u ahayd bashiir abikar isku dubaridiisii barnaamijkan iyo soo saaristiisii iyo sidoo kale cabdixakiin maxamuud shirwac iyo sahra cabdi axmed oo si wada jir idinku kugu tabanayay teer iyo kulanti dambana nabadgelyo mugdi weeyo way madowde
amar wadu maro matala amar mahirake amar wadu maro matala amar mahirake maskhadi khada me dai oin me dai kam mar mikare